خبر يا عيد كستو كسوتيدا وحانو شيغيا هو لا دستور بان ولالي شالين لين بي بي سي كاليو ان مقلي يا كولا لا دستور كا ورشان يا فرتن كنو عيدن او ايتوبيانا ايا فديا حشيغيا وداددا ور حما تشيلكا ودادا ما هي كو وداددا يسو هكيسينيا نين باشالاي تو وخي مساجد كيدي وحل سوبخيي هلكي لغاغا دولي لها كعبدا أدارو كعبدا 80 كيلومتر أيي او جيرتا إليتيريا أو كريستاني ما ها أديغا يا هبرتا تبانادا هيسين لو هركينو هلكان بركا لا كينو إي لا أنسخيو إي لا ينو أخريو نمبر 1 تاغيرا هاو إيميكانا شكا هابوني لتشوتي وحدو فايدينيسا عدو بادو فايدينيسا وانتوبان دولدود وانا الله قوصد دالكن وانا الله قوصنا يا هذا لدى الدبلوماسية دا الله استعمال ايو هكوشاكي قليننا دادكا هكوشاكي قلينا دادر هادد چانيس كان انا ينولو من امها مدح وينوات كوهم وانكوكو هم بليينينا وانكوكو قرب تاقنا اي دادكا يقبين تلوشي يقينو حالي وار مالين اون توبا ولي بدلني يردين ان وحبوغين تاريخ دالكن يا دادكن اي صومرين فك سو بويا خورين ود غلبه واوغيدين هلكن مالمان دكلا هليني هوشي هوري ايا لحقل دائي تنين لحقل دائي يا بل الدنيا مالنتي هوري الهان عمر با مرايكا كسو دوشي غرو وي ساحتي بوصاصي تكتي حمر بي تكتي سومالا والله قوسنا يا كورتا غبيتري دغال با لي نوغو سو قادي ورميهيدان وان توبينين ورميهيدان اركيني وحا دعايا وارميا مياني وحاينو سو مرني سنة لبدا سنة ugu dambeeyo kaliya weerarka iyo dagaalka lagu la jiro Soomaaliland war inaynu dunida mid ka ahaano oo qaadano xurriyadeena inuu la soo noqonay walaaladeen 12 sanadood ba imi ka wada hadalino Saudi hal kalmad way ka bislayn kari laayeen hal kalmad way ka fuli kari laayeen markay inaga noqdaan midnimadii baa laga wada hadlayo bayraad war waxan aynu sheegayna miyeydan waan toobeynin war koonfuray miyeydan waan toobeynin war maxuu war wuxuu ku soo hanjabay uu leeyahay dalkanaga war cumar macallin miyeydan dhageysanaynin war miyeydan ka baarlamaanka sheeganaya dhageysanayna kiinay ka hadlaya war wuxuu ku hadlayay waa wada faansantiin wuxuu yidhi bambaasaan u siinay maxay ka doonayaan berbere maxay ka doonayaan khabar iyo cid kasta oo kasoo jeeda waxaan u sheegayaa kuwa leh distoor baanu leenay shalay limbi biisida ka leeyaan maqlay yaa kula leh distoorka warshan yaa 40 kun oo ciidan oo Itoobiyaana ayaa fadhiya koonfurta Soomaaliya saacad hadday ka baxaan wallahi billahi tallahi shabaabta ay maanta isku mowqifiyeen ayaa qabsanaysa xasan sheekh iyo cali dheere labadaba waa dhageysanaysid waxay ku hadlayaan waa maqlaysin isku mowqif bay ka ahayeen tan maaha dal baanu ilaalinaynaa iyo wanaag baanu idiin doonaynaa waa inaydaan ummad noqon baa la doonayaa reer Soomaalilandu inaa fahantaan waxaa sheegayaa wadaadada war xuma tashiilka wadaado maahe kuwa wadaadada isu hagaysiinaya nin baa shalay to wuxuu masaajid ka yidhi waxa la soo bixiyey halkii lagaga duuli lahaa kacbada adeero kacbada 80 kiilomitir ayay u jirtaa Eleteria oo Kristani adeero tani been ha jaawareerinina dadka xadiiska uu soo qaadanaya waa dhab laakiin waa goorba nin islaamiba maalinta ama noole qiyaami baa dhacaya waxaan leeyahay yaan loo soo qaadan diin loogu gabanin dalkan aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo midnimadiisa iyo ummadda in lagu kala qaybiyo rag waaweyn oo aan la qaldi karin oo tan maanta ugu bareeray hele holaca iyo dabka ugu bareeray maanta aynu ku jirno ayaa ka soo taliyay adeer fiirsashadii Saciid baa inoogu xilsaaray labada golaha horkeenaya maaha adiga iyo habarta tabanada haysay in la horkeeno halkan marka la keeno ee la ansixiyo ee la ino akhriyo number 1 taageera haw iminkana shaki haabuuni la jooji waxaad u faa'iideynaysaa cadow baad u faa'iideynaysaa shaki ku jira ma jiro mana jiri doono
waxaan umada reer Soomaaliland ugu baaqayna halkan baa Itoobiya waraaq bay soo saartay tan bay soo saartay war waxaan la ciyaaraya waa siyaasad Itoobiya kaliina dalkan ma itiraafayso inkasta ay hadalkii xukuumadu ay ku hadli lahayd war sagaal dalba one day halkaasay isugu imanaydiko kaararka halka calanka laga taagayo marka ay imanayaan 10 ka madaxweyne maalintay soo duulayaan idinkoo kaarka baryaaya oo dabada laydu ku celinayay aanan idin arkin oo noqonaysa bilaha soo socda ayaamaha ka hadhay adeer waqto anaga hayna waa 10 dowladood waana la aqoonsaday dalkan waana la aqoonsanaya hadallada diblomaasiyadeed la isticmaalayo ha ku shaki gelinina dadka ku shaki gelinina number 1 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne Siyaad Barre ninkii ugu horeeyay ee dalka Soomaaliya uu isu dheelitiran ka gaday waa Raashiya oo qodob ninkii Raashiya intuu ka gaday haddana Mareykanka ka gaday saldhigyada ugu waaweyn ee military ee bixiyota madaxweynuhu waa Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kii labaad ee wax gaday ayuu ahaa Xasan Sheekh waa gaday horta daalacan waxa ka dhigay ninka reer Soomaaliya qadanka duugaya waa maxay waa su'aal mudan su'aashu waxay imanaysaa waana kuu sheegaya xogmaal iyo Soomaali media wixii uu idin sheegaya maalinta ninka Isaaq qalin qaado umadda qaylaha ka yeedha soomaalidu waxa ka socdaana maaha siyaasad iyo badjacayl iyo cirjacayl iyo dhuljacayl iyo qorax jacayl maaha waa xafiiltan siyaasadeed weeye waxa meesha ka socda intana dadka markaan eego Isaaq baa duulaan lagu wada yahay Soomaaliya Isaaq bad buu gadi karaa hawood uu gadi karaa qoraxd uu gadi karaa dayax uu gadi karaa kama duwana Xasan Sheekh kama duwana Farmaajo waxay idin raacaan idin sheegaya dad baa ka hadlaysaa waxay idin raacaan idin sheegaya xilliyada kala jaadka u gadeen aroorta weli ma gadeen iyo subaxnimada iyo salaadda hore qodobka ugu muhiimsan bari dhowaanta saddex sano ka hor 200 oo dumar oo haween ah ayaa shaqaal ahaan looga iibiyay Saudi Arabia dowladda Soomaaliya la iibisay waa markii ugu horeysay dad nool oo Soomaaliyeed laga iibiyay dalka Saudiga murankeedu waa nagi ogeyn diyaarta cid ka hadasho waxaa marka keenay Soomaaliya baa 20 mayl iibisay oo ictiraaf ku heshay 200 oo maal hadda iibiyaan isaga inuu jannu noqonayo wariya oo ninkayga iyo hiirta waa bari waa gadan laakiin gata waxaas oo dhan waxay isugu imanaysaa Soomaali weli ma heshiin nin walba dalkiisa inta ku beegan uu gadaya mucid baa ku haysataa laakiin ka daaya qalanduurka iyo jareexada iyo fadeexada iyo maagta beesha reer Shaxiisaha waxaan maqlayaa dadna beesha reer Shaxiisaha oromay galeen Siyaad Barre waa qofkii ugu horreeyay ee saxayn uu nahay carab 1974 markii oil qolo obig markii la furay Siyaad Barre waa ninkii saxayay mucid ka hadashay ma aragteen intaas wadaaga maanta la muslim bay nahay waxaan nahay carab maanta Soomaaliland baa waxa leeyahay oromay nahay miyaanay oromadu ahayn Soomaali abow dad